liidato waxaa hadda la dhigay isbitaal digfir kadib markii ay samaysay أعوذ بالله waxaan run miya ayaa uga soo safartay Nairobi inay nafta dhaafsiiso subxaan allah waa arrin aad u farxo gabadhaani wardahabi waxay ku soo qaadatay lacag dhan $30,000 si ay nimcaan hilaac u disho waxay sun ugu dartay meeshaan maxay ahayd sunta la isa siinaya cabitaankii waxay ku soo booqatay hoteelka uu degnaa waxaa la socdo odaygaas oo ah oday ka socda dhanka ay madaxtooyada Somaliland maadaama mid adeer ay yihiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الخائسنايا waxaa la socotay sidoo kale gabar kale kaamirada laakiin waxaa ka dhex arkaynaa odayga boorsada waa odayga boorsada gabadhaas xijaabka xiran gabadha xijaabka xigo waxay qaraabin yihiin gabadha wardahabi maadaama ay والله إنه سلالية أهد markay sumaysay way baxsatay wardahabi tigid waxaa u jarnaa go-a baad sida la helo xogta wayna carabtay Nairobi nin walaalkeeda fanaan qaran ah in sun loo adeegsado oo nasla dhaaf sababtoo ah Somaliland ahlu dhibsaday maaxilaa ayaa inta wuxuu wali oo amniga sugan yahay degnaa hadda kaamirooyinka soo qabtay faxasnaha dadkan dad gabar fanaanadu caan ma yaqaano dee waxaan maadaama reer waqooyi is leeyihiin kuma saqajaamayso dhaqanka noocan ma ilaa imaanays laakiin waa dad wax kasta ka suurtooda waa gabadhaani waxaa loo soo adeegsay sida hoteelka ku soo gashay hoteelka waxay ku soo gashay maaxilaa ay soo wacday sida la sheegay xogtiisa ay tiri oo ku soo booqanayaa oo soo salaama maaxilaana uu u sheegay ku hoteelku wargeli gabar noocaas u maadonto soo booqan doonto fanaanaas sidii ayaana lagu soo fax kaamirada sida ugu jeedaa dadkan la socdanay ma iyaday dadkan ayday la socdeen maadaama ay sidee suuragal ku noqotay in nimcaanila ay warda ay sumayso sidee suuragal markii ay soo gashay hoteelkii oo meesha kaamirada sida ugu jeeday soo dhaaftay hoteelka gudihiisa soo booqatay nimcaanila gudaha u soo gashay لأن معلاه خدها سوف ليس دواء كذب نقواس أيو جلس عشان كي يوحي معلاه ما كسرات يعني أي سوق وقدرت يعني تانكي سيان مع جركي سوق قدرتي سيدي يقول أو على إن معلاه خسر ولا أي كي بحسن أيام حوار قليل وحده يعني قفلاس أمبلاس متورنا حرام ومستعجل أمبلاس ما كلا عارف أي كي ما كنت نمعن هلا عدا وحاسو ما يسوي ذهبي والذهبي أضيع سأوجدين قبل الأصل هذا استانا فنان كان معان هلا وهذا اسبتال كلا دقي مركي أي سماسي فنانات دور ذهبي يجبر لسعتي يضيع مخالك أقول جدا أضيع أسأل مخالك أقول جدا أي أضيع لعكت اللوسو دي بس صدق كل دور أي قبل أن يكون قادم يصير إن اسمه فنان كان معان هلا مع هلا هذا اسبتال كوا يجفا حالة دي ولا لا تعالى يعني سيدا هذا وهذا كلام وسيدا هو وكرويه قبل ودهبي dadka qaar waxay sheegayaan in ay baxsatay inay Nairobi ku sugan tahay laakiin ilaa hadda ma ogin anaga laakiin fanaanka nimcaan hilaac ayaa la sumeeyay oo jirkiisa sun ayaa gaartay nimcaan hilaac gabadhaani waxa loogu soo fasaxay maadaama gabar fanaanad oo caan ay tahay saas darteed ayaa loogu soo fasaxay maadaama qof walba aan loo soo fasaxi karin hotel amnigiisa sugan uu joogo laakiin waxa laga arkay kaamirada hadda uga jeedaan odaygaas waa odayga lacagtooda boorsada meesha dhiga odayga lacagtooda jooga qofku gudbaayo iyo qofkan ka sii horeeyay dahabi iyo gabar kale way iyo gabar kale ayaa sameeyeen arintaasi ay hadda magaalada Muqdisho saaid u haysato bal maxaa kaaga baxay waxaan la yaabay min fanaan qaran maxay tahay sababta loo sumeeyay ilaahay kaaga dhiga wax oo insan oo leeyahay xabadna ka tarin oo iska ilaalisa marka ka bacdo dadku ay cuntadooda oo keenay si ninkan fanaanka qaranka loo dhibaateeyo هذا وردهبي وين بحثت سيدا أشياء ها سيكون على sababta loo sameeyay nimca hilaac aan ku sheego nimca hilaac maalmahan wuxuu u leeyahay wax la yiraahdo awdal state oo Soomaaliland ka tirsan ka goob Soomaaliland maadaama asaga reerku ka dhashtay waxa u maleynaa inuu yahay sabaroon oo reerku ka dhashtay in halkaas u go'an ayuu u leeyahay caalam u sameeyay oo loo waday social media meel kasta marka reer Soomaaliland aad u dhibsadeen سيبا من أحتوية Somaliland ماكو إسكيلان إذا وحدة إسكول إله دكاك نفسه مع هلا ما أوصل مران أيه وسنة يقاب يكدلان وها أجين مرء وكهي ساي محلها مينيابوليس إلا توريه مر أو رئيس Somaliland يبقى خيليات مع هلا Somaliland كان آد أيه نفسه حرام أيه كنقله إلا الدلو وها قرشها الله سميه قبلني مع هبي محلها والذهبي ayaa loo adeegsaday lacag $30,000 maadaama fanaanada xaalada lacag maqaal ka $30,000 mishiga ay samayso odaygaas u jeedin kaamirada Somaliland ku soo safra boosas oo lacag ku wada si loo dhibaateeyo nimcaan odaygan waxa adeer u ah sida niman waxa adeer u ah maqlaxta
madaxtooyada ninka agaasimaha madaxtooyada oo Soomaaliland adeer uu yahay soo warshin maqan saas inay ninka lacagta inuu wado gabadhaas kale oo sida kaamira hadda gabadhaas kale waa gabadha mishinkii qayb ka ahayd waa gabadha sidee ubaxa u suura gashay hotel oo amnigiisa sugan yahay fanaan qaran uu joogay in sun lala soo galo la dhibaateeyo sababaha loo fasaxta wadahab waa taqaana gabadha inta boosada ku wataan inkaarey isku joogtay fanaanad la yaqaano la aaminayo lisnihiina nimca hilaac bay qalad ku sameynaysaa wax soo sameynaysaa laakiin way u suurta gashay inta gudaha galeen in nimca hilaac isaga uu ku mashquulsan qaybta suuliga iyo musqusha si la sheegayay qogays wax ku jiro oo dhaa soo dhawaada meesha fadhiisay kadib waad kuwaas galay bay wixii meesha u yahay caabitaanka wixii ugu darayso okay muuqaalada qaar waxaa la sheegay nimcaan hilaac markii cuntada iyo cabitaanka sidaas uu cabay isla markii isbedel inuu dareemay kursiga ku dhacay oo ilaa isbitaalka xitaa ay sii raaceen dadkan ayaga xitaa waxay dhaheen kadib ay kala ayaga waxay sameeyeen waxay ugu waceen ambulance dadka gurmadka isbitaalka dhan qofkan wax xanuunsaday isbitaalka markii la geeyay kala dhunteen gabadhan wadahabina sidii ku carartay dadka qaar shiga inay isma ka dhooftay dad ugu dhooftay go'aan baa u jarnay ay ku noqotay Nairobi laakiin nimca hilaac hadda sida hadda soo gaaray warka uu hadli karaa xogaa sidoo ka fiican yahay jirkiisa sidoo hore sunta uu wada gaarin xilli fiican baa isbitaal la geeyay laakiin dadkani xogaa uga shakiya maadaama sideen kaamirada hore la arkay haddii aad meesha sii joogtaa dhibaata imaanayso sidaas ayayna meesha uga baxsadeen wax yar ay sii wadeen laakiin markii isbitaalka loo qaaday ambalaasta timid oo isbitaalka la geenayo ayay kaga dhunteen ayaga odaygii laakiin waa la qabtay sida hadda odaygii waa la qabtay iyo gabadha kale xijaabkooda waa la qabtay laakiin gabadhaas saas u muuqato wadahabi yaa la raadin hadda ayadii ayaa la raadinaya maadaama ayada gabdhahan odaygii iyo gabdhaha sheegeen inay kiiskan ku jirto waxaa la arkaa muuqaalada iyagoo fiyooro wado oo dad faraxsan ah wada qoslayo haddana kadib waxaa dhacday kiiskan la sheegayo in kiiskan oo soo baxay meeshaan tartiib la soo qaadi jiray caawada bilaa sheedaar jima fiina ma kana mahalla haddana waxay aad u sii gudbeen xitaa inuu hadda magaalada Muqdisho ku soo raabtay inuu hadalo kulul oo dhahay magaalada Muqdisho Soomaaliya ma ku dhimana Muqdisho ka kurisaa way kobcisaa dadkan way kibrisaa hadalo kulul oo Soomaaliland aad u dhibsadeen inuu ku hadlay in show weyn magaalada Muqdisho qobar rabo iyo xamar oo dhan kala shidro oo kala kaara habeenkaas la yaabi doono waxaas ay dhibsadeen ayadoo waxaas in hortago baa waxa loo saaday sida gabar la yiraahdo wadahab waana sumcad xumo wadahab dي waxaa umaleedaa inay fakado ama aan ka arki doono hadda way fakatay laakiin waxaan ka baqi doonaa inaan ka aragno ayadoo bila filter in booliska la horkeeni doono aan rajaynaa waa mahadsantahay xogta muhiim